السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعدين سلامي ولكن محمد ديكو وما انت دور مع الموت كدب صلابتي يبحى صلابتي واتهي ما انت أحان إذن وذا أهل أرنير وهستان مرسل غيري إن أركسن أحسن تاسا إذن وذا أسل كدميشي كإما ديان سوهلني هدي أنا هي بلو ستار ميديا تيم talabaad waxaan rabaa in aan idin ku bishaareeyo Blue Star Media ee dhanka Muqdisho waxay idin soo wadaan musalsal ma aha riwaayooyin aad iyo aad u jeclaan doontaan ee ka soo shaqeeya runtii waxaan leeyahay dhamaan dhalinyarada ama tiimka Muqdisho hore u sii socda Rashka Bakaal Qays gabdheena kale oo tiimka ku wada jira dhamaantooda iyo waxaan salaamaa JK yare filmina idin soo wadaan dhamaantooda dhanka Blue Star Media Muqdisho waxaan leeyahay hor u socda anagana dhankeena London insha Allah waxaan idin diyaarinay sida noo taqiineenba waxaan idin diyaarinay riwaayado laakiin miday hadda aan dabka saarin meeshaan ku jirtaa oo isoo bixis taas markaa kasoo tago asxaaba soo wacday oo fanka rabta inay ku soo biirto asxaabtii waxaan dhahay saaxiibyaal hees martiin haa waa idin jecel waa ka baxa heeso Ethiopian Kenyati Malawian Tanzanian marka waxaan ku dhahay meeshaas hal aado raif yacnan si sax ha aan laxanka dhankeen wax ka dhamaaday waxa la run abaad ku soo noqonaysa diiq maaziri kuku tor ay tiri kakak le ku soo dhamaanaysa anyway dhalinyaradaas oo funka ku soo socota waxaan siiyey tibkaasan siiyey marka mursal tibkii dhan waa bakaboodaybo wuxuu u dhacay Chinese, Japan, Vietnam, Villan bal aad inuu wax soo qaatay Araksan ahsan goobe agagarka aan bakaraachu tasmo marka heestan runtii muusigeeda iyo laxankeeda duqo way u gadmatay aad iyo aad malag sheekeyn karo heestu way u qaraxday laakiin asalkeeda asalkeeda meeshii ka imaad tan Soomaalidan ku hormarayna kadib tan meesha aan ka keenay aadina اوكي هستاس سفيانا مغشين صح marka hadda waxa ay iga sugtaan waxa aniga hadda ay iga sugtaan heestan meesha laga keenay intii aan taas galay marka please hadii aad nagu cusub tahay channelka Blue Star Media aad xujugta qaxwo shaahi maxaa cabaysa qabuub kuleel sambus sambusi waxaasna waa la iska heli doonaa laakiin hadda qabuubi maxaa cabaysa adoo maasan tahay daawashada aan daawanayso waxaan ka codsanaynaa fadlan nagu caawi subscribe-ka share-ta comment-igana aadan u xiiseynaa comment-i horta waa la jecel yahay asxaabta Muqdisho hore kaga soo jawaabaya marka please subscribe-ka ilaawin okay waa tahay marka hadda waxaan leega rabaa heestan meesha ay ka imaaday
هستان مش ما تسمع لكن هذا أيضا فيتنام هي سوق بنينا لكن جابان تشاينا فيتنام فيلان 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 كل أصوات هذا لكن هذا أنا فيتنام أنخابنينا marka waa fadhi soba waatna Vietnam waxa jirto Korea ma iska jirtaa dal rabo laakiin inta ma ku sii fogaanin Vietnam ta iska soo qaadanay heestan mursal way u gudbatay libaaxa ee wuu ku soo baxay ee marka hadii adiga haddana daawanay ah hiseenaysaa inaan fanka ku soo biirto please please Vietnam ay ka shidan tahay maadaama ay mursal buu qaraxday een hadan waxaan jeclahay inuu wali ku maqan yahay meelahaas inuu ku maqan yahay walaala kaga hormara waka een markii heesta idin qaraxdana luuqno soo dhigsi oo micnaas aanu kala anagana u sameyno marka dhamaantiin waxa idin kaga tagayaa sida inuu nabadgelyo waa walaalkiin maxamed deeko oo idin leh maalinta idin wacnaato subscribe kana please hadii amaanta la soo booqatay waa ku mahadsan tahay booqashada aan soo booqatay please subscribe node kamaraalkana furo si aad u aragto mar walba waxa aan soo gelino aadna u noqotid qofka ugu horeeya oo na arka hadii aad tahay asxaabteena hore please share si gaarsii asxaabtaada kale commentigana ka qayb qaado la antina abar waana idin salaamayna dhammaan anagoo ah blue star team waxaan idin leenahay wa salaamantihiin